الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال كسر دوادا موقال كنن وينك جوا بدون سؤال ما بنان تهين لدقدو بصدها إيو أيد هدي عينك هرو مرنو بصدها بصد ولاليال أصل كدوا نظيف وانا الظاهر منا اهن نيشاس بصدو ان وانا لا دقن كرا ديبنا مالي مشكلتنا كو مجورتو غورغنا والا كان سنكرا او والا تربية دي سنكرا لكن علماء دو شروطا ايه كو حران كو واحد دهان بصد وين وقفك كرسان يا وين اللي يهي وحتي بصد دا يدد كالي اللي يهين تاس صورتا قلما نقوليس وكو لابا وين اد عنتا دي دي سينا يسا يعبتان كيدا او اد قودين يسا بصد صدح waa inaanay bisadaasi dhib keenin mesela cudur haddii ay qabto oo looga cabsanayo inay dadka ku faafiso markaana ma banaananayso haddii guriga aad keento oo aad cunto siin waydo oo cabitaankana la siin waayo laguna xabiso guriga naar baa lagu galabsadaa wuxuu nabigeenu inaga waramay gabadh intay guriga keensatay bisad cunto siin wayday cabitaankiina siin weyday iyo biyo toona gurigana ku xabistay lama ay ka dhimatay gabadhaasina ay naar ku gashay nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam cudibat imraatun fii hiratin sajanatha xataa maatat fadakhalat fiiha annaar gabadh baa waxaa lagu cadaabay bisad ay xabistay ilama ay bisadii ka dhimatay iyaduna naar bay ku gashay gabadhaas laa hiya acamatha walaa asqatha id sajanatha cunto may siinin biyana may siinin markii bisada la xidhay ee lagu xabisay qolka walaa tarakataha taakulu khashaasha alardi manay sii daynin bisadiiyo umay ogolaanin inay bannaanka tagto ay soo cunto khashaasha alard yacnii cayayaanka dhulka iyo xasharaadka dhulka ee ilaahay uu ku arsaaqi lahaa umay sii daynin ee way xabistay iyaduna maaragtay markii ay dhimatay bisadaasi ilaahayna wuu carooday naar buu geeyey nacuudu billaah marka waxaa shardiya marka guriga la keeno bisadii in cuntadeeda la siiyo cabitaankeeda la siiyo haddii aanad awoodi karinina faraha ka qaad bannaankeedaas ka urursato cayayaanka ama xasharaadkaas iyo arsaaqada ilaahay uu ku arsaaqiyo bisadu walaaliyaal waa nadiif baynu nidhi waana daahir weelka ay wax ku cunto iyo biyaha ay wax ku cabto weelka ay wax ku cabto biyaha ay cabto waa nadiif mana nichaasoobiyan xitaa cuntada ay cunto wixii ay ka tagto waa la cuni karaa dhib ma laha caaisha radiallahu canha gabadh baa usoo gashay cunto sidda cunto maaragta hariisa hariisadu waa wax weyan waa cunto ka samaysan galley iyo hilib la isku shiilay markaa cuntadii bay u keentay iyadoo caaisha ay tukanayso caaisha markaa way u ishaartay gabadhiiyo waxay tiri dhulka dhig dhulkii bay cuntadii dhigtay kadibna guriga waxaa soo galay bisad baa soo gashay bisadii baa waxay cuntay cuntadii bay cuntay subxaanallah kadibna way iska tagtay iska baxday bisadii markii caaisha ay salaadii ka baxday ayay cuntadii bay cuntay waxayna cuntada ka cuntay meeshay bisadu ka cuntay subxaanallah markaasa caaisha waxay tidhi radiallahu canha innaha laysat binajsin wa innaha min addawaafiin subxaanallah ayadu maba ahan nijaasad bisadani dawaafiintana ka midi weeyaan حديث كلو نبي جن نروح إن الله نبي جن نروح عليه الصلاة والسلام إنها من الطوافين والطوافات كويد كد الوريجة إن دشينا ما كركين كد الوريجة ويان يقولي هنا شوجا سيدا ما رأيتي إن ضد كيدين شقيوك لويان سبحان الله مركا ساعة عايشة واحد تري ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بفضلها waxaan arkay rasuulkii ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo ku weysaysanaya biyo hambadeeda ahayd macnaha weel ay biyo ku jiraan ayay bisadii wax ka cabtay dabadeedna weelkii biyihii intii ku sii harsanayd oo dee hambadii bisadda ahayd ayuu nebigu ku weysaystay marka halkaa waxaa laga qaatay inay bisaddu tahay daahir oo ay nadiif tahay laanna weysad weynay wax biyo daahira ay tahay marka biyihii mayn nijaasoobin
nabiguna uu ku weysaystay dhib male marka marka weelkii ay wax ku cunto waa daahir een sidoo kale cuntada ay cuntana waa daahir waad cuni karays qofkuna isaga ikhtiyaaru leh haddii iminka mathalan ay cuntada ay cunto inaad cuntadii meeshay ka cunto aad ka sii cuntid ama cuntada aad sii wadid adaad dookheeda leh iyo inaad ka tegtid baadaad dookheeda leh nacam marka waa daahir bisadu waana nadiif haddii aanay jirin waxyaalo kaloo dee wasakhaynaya haddii aanay jirin laakiin sida asalka ah bisadu waa daahir waana nadiif haddaynu nimaadno eyga isaga ma la rabaysan kara eygu dadka muslimiinta saddex waxun buu qabtaa saddex shay buu qabtaa muslimiinta wuxuu qabtaa kow inay wax ku soo ugaadhsadaan ugaadh ayaa loo dirayaa oo waa ey la tababaray ama cilmi la baray dabadeedna ugaadh baa loo dirayaa ugaadha markuu soo ugaadho waa la cunayaa bisinkaa loo qabanaya khalaas ama waxa weeyaan waa ey ilaalinaya beeraha ama adhiga raaciya saddexdaa shay unbaa uu eygu muslimiinta u qabta eyga wax soo ugaadhay in la cuni karayo wixii uu soo ugaadhay ilaahay baa qur-aanka ku sheegay suuratu lmaa'ida aayadda afraad wayasaluunak maada uxila lahum qul uxila lahum aلطayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum اllah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma allahi calayhi wattaquu allaha ina allaha sariicu lxisaab ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala nebi allah waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey cuntada oo xalaal oo tayiba oo wanaagsan oo la cuni karaya ilaahay wuxuu dhahay waxaad cuntaan wixii tayibaad ee wanaagsan cuna iyo wixii ay idiin soo qabtaan ugaadhii ay idiin soo qabtaan xayawaanada wax soo ugaadhaan sida eyga marka mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah eygii la baray tusaale ahaan siqaabka waxuu ugaadhanayo markuu wax idiin soo ugaadho waa la cuni karaa oo ilaahay baa inoo sheegay fakuluu mima amsakna calaykum cuna wixii uu idiin soo ugaadhay ama uu soo qabtay wadkuru isma allah bisinkana u qabta marka marka eygu muslimiinta muxuu qabtaa inuu wax usoo ugaadho waa kow laba waxa kaloo aynu nidhi inuu beeraha inuu ilaaliyo ama adhiga uu raaco xadiidkii nebigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam man amsaka kalban ha fa innahu yanqusu kulla yawmin min camalihi qiraat ilaa kalba xarthin aw maashi qofka ay rabaystay guriga ku rabaysta ama haysta maalin kasta waxaa camalkiisa iyo ajarkiisa ka go'a oo ka naaqusa qiraat qiraatkuna waxa weeyaan waa buur ajara yacni waa xadid uu ilaahay u garanaya ama cabir iyo halbeeg ilaahay u garanaya oo ajarka aada shaqaysan jirtay camalada shaqaysan jirtayba kaa go'aayo kaa nuqsaamay xadiid kalena wuxuu ahaa isna saxiixa qiraatan waa laba qiraad waa laba buurood oo ajara kaa go'aya marka ay guriga lasoo gelin nacuudu billah nebigana wuxuu ka soo reebay ilaa kalba xarthin marka laga reebo eyga beerta ilaalinaya aw maashiyatin ama eyga raacaya xoolaha mayeedhaanka iyo adhiga raacaya marka muslimiinta saddexdaas uu qabtaa kow inuu wax soo ugaadho laba inuu beeraha u ilaaliyo saddex in uu eygu adhiga u raaco waayahay su'aal kale ayaa la isweydiinaya guryaha ma ilaalin karaa eygu oo ka waran hadduu gurigii uu mathalan uu guriga u ilaalinayo nin baa gurigiisii ka tegay caruurtiisii iyo maaragtay xaaskiisii haddii uu guriga albaabka xagga hore uu fadhiyo uu eygu ka ilaalinayo tuugtaiyo wixii lamidka suurtagal mat waa isku khilaafeen markaa culummadu eygu inuu guriga ilaalin kara iyo in kale qola waxay tidhi xadiiska daahirkiisanu qaadanaynaa oo nebigu wuxuu ogolaaday un eygaa ilaalinaya beerta iyo maaragtay adhiga adhigana raacaya iyo ugaadha saddexdaasun baa la ogol yahay bay dhaheen waa kow qolo kale oo sida xooggan ee raajixa ahina waxay dhaheen way bannaan tahay oo waxaan uga qiyaas qaadanaynaa mar haddii eygu uu ilaaliyo beer oo la ogol yahay inuu beerta ilaaliyo sidoo kalena adhiga uu raacay oo adhiga uu ilaaliyey waa looga qiyaas qaadan karaya inuu guriga iyo hantida dadkana uu ilaalin karo nacam saasaana raajixa oo saxa marka oo uu ilaalin karaa markaa guryihii ayuu ilaalin karaa nacam intaa wixii ka soo hadhayna guriga markaa ma u bannaana oo ciddii guriga eyga soo gelis eygaa guriga ku jira gurigaa ma soo gelaya malaa'igtu
وحديث علي بن أبي طالب وحوها رضي الله عنه وحيري إن النبي إله بن مقلبون ده أوله إن الملائكة لا يدخلون البيت فيه كلب أو صورة ملائكة تمسوا جليسوا قرقة أي شوغان أي أما صوروا يالو وأي هدو قرقة شوغان ملائكة تسوا جليس سبحان الله أما صور وحيالاً لا صور نعوذ بالله أن مركا صدحنا شيء بوقا بتمنى المسلمين توقا بتا وحين تاكا بحسنا ما بنانا هدي قرقة لكيننا هل استعصي الله ده هينو عمل كي أكثر كي أني أولاد تغو يينان ملايك تبسو قلين نعوذ بالله إله من كما قلنا قلنا وإن تحسن كسو قبقبين إنا هذا والله أعلم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.